أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن آديات وقف رح سنهاي إن شاء الله أو أنو مقالة بورة مسوقلني نونساك كوا بريسني فرحت أنو كسو كعني فرحتنا أنو كسو حني وحن جوغنا هوي غيكي كوري غيكي وحوين كوري غيكي وان كرنمي كوري غيكي وانو نمي dadkayagi iyo dalkayagi baan u nimi ma sha Allah alxamdulillaah hawo iyo jawi qurux badan dad aad iyo aad soo dhaweyn qurux badan oo aan ahayn mid aan lagu sheegay laakiin mid ay waligoodba iska lahaayeen aan runtii waxaan u nimi inaannu maxay ahaayeen shir la galno garabka haweenka dhalinyarada aan xisbiga wadani aan ogaano xaaladda ay maanta ku jiraan himiladooda waxa ka maqan waxa ay aan taaynu tabaneyno aanu doonayno balaynaynu hagaajino waxaanu doonaynaa in aan maadan ay golahi dhaxana ay maka ay soo dhow yihiin inaanu maxaa ahayd ka run sheegno xisbigayaga iyo sida wanaagsan ee ay dadkaas u shaqeynayaan ee aanu iyo sida kale aan u dirdir gelin doono insha Allah bismillaahi kariim maadan ay doorashadu inagu soo dhowdahay een taqdan yara aan bixiyay taq booran maaha taq weyn maaha waxay ila noqotay inaanan ka bixin boorame anigoona at least horta dhalinyarada wax aanan seen taas oo aniga markastaba ceeb aan u haysto inaan intan gobol soo booqdo anigoo farmarnaan ku imaada farmarnaan ka baxo een taan aad iyo aad noogu xumahay waxa weeyaan wasaaradda dhalinyarada iyo sportska oo maanta aan jirin een magac ahaan mooyaane laakiin manfacna aan u hayn dhalinyarada kaalintoodii ay ku jiri lahaayeen ka baxday taasana ku kaliftay dhalinyarada inay naftooda ay xaligaan oo ay ma bada isku tuuraan ama meel aan ku munaasib ahayn ay maxay ahayd ku dhacaan maanta waynu arkaynaa wadamadii dibadda way iska soo taageen inay qaxootiga qaataan way iska soo taageen inay maxaa ajnabiga ay maxay hayd wadanka ay ku soo dhaweeyaan way ku farbateen maanta meesha ay dadka oo dhami ku heelin yihiin ay ku soo noqonayaan waa dalkoodii reer Soomaaliland sidii u wada dhan yihiin waxa ay qurbaha jooga maanta waxay u heelin yihiin sidii ay ugu soo noqon lahaayeen dalkoodii hooyo iyagoo iyo ku caruurtoodii doonaya inay soo kaxeeyaan ay dalkooda hooyo ku noolaadaan inay dadkii qurbeen qolqol jooga haye wadankoodii joogay inay maanta caruurtii een maxaa ahayd future la'aan ama ay arkaan inaanay wax alla wax mustaqbal aanay wadankooda aanay ka haysan wax weyn wax aad iyo aad u xun wasaaradda waxaan leeyahay budget baad qaadatan lacagta ugu farabadan baa laydin siiya haddana meel aanu wasiirkii ila agaasimihii aanu is aqli dhaamin oo mid kaliya oranayo war lacagtan layna siinayo aynu caruurtii almino afartan boqolkiiba afartan aynu siino oo wax maxay ugu qabana waa mushaakil maanta markuu cabdi gudoomiye cabdiraxmaan cabdikariim uu ii sheegay ugu yidhi garoonkii weynaa ee xukuumiga ahaa ee ay lahayd boorme ee ay lahaayeen dhalinyarada boorme ee aan ahayn private ee ah xaqoodii maxaa haydeen in la yiraaho maanta $6 bacruutu ay saacad ku ciyaartaa waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad bay u nasiib darro tahay waana mid ku ceeba oo ku ceeba dowladda oo keliya maaha waxa ceeb ay ku tahay oo xumaan ku tahay badi saabka iyo meyarka in out the local especially Burumi meerka Burumi weeyaan ninka ay ceebta ay u ku tahay meerka waxaan leeyahay meero taanu meer waxad ka tahay ma garanayo haddii caruurtaadi maanta aad tiri markaad lacagtii uma doon dhameysaa tan maxay ahayd waxaan u soo jeedsanaya garoonki oo garoonkiina tiri waan kareynaya subhana rabbika maalinta dambe ma dhulka ay lugeynayaan badaranaysa ma lugeyn kareysada $5 ku lugee mise waxaad oran doontaa hawada ay maxay ahayd neefsanayaan hawadana waan idinka kareynaya waxaan leeyahay meero nin sharaf leh baanu ku naqaanay oo aan imakano ku haysanay intaa dub u fiirsatid ciddii falka xun ku dhaqaaqday adaa ka masuula haddana adigu amarka bixina adaa ka masuula dub u eeg caruurta waa caruurtaadi inaan anaku intaan hargeysa kaaga nimaadno aanu kuu sheegno waxa gurigaaga ka socdo waa shay aad iyo aad xun
أنا متشعلي لكن مركان أركو لأني أنا داس أو كعبان يسوي لجرون كي كلي ياها إن هاي السنة بس 6 دولار سلنا كريجي دو ميد أي خصب نقطة هاي إن أنا كحضرنا أو كوشيجنا أو نكون محك هو برارجنا مركان واحد كله أنا ميرو بليس إن بليس أدي قرالية بدو بوفيرسو إدي وحاء يفعل كحن كل دقائق ذينا طلابا دا شرعية وينت كقاعدة تحسن مركان دو تنا شرعية طلابا دا قاعدة ونكون هم بليين تونا إن شاء الله بسم الله الكريم ان وسارد دلنيره سبورتس كانوا وحن لهي وار اسكو خشودا او اسكو خشودا او اسكو خشودا او اسكو خشودا وار عروتو وعروتيني وار كواد دشن بي لميديشين وار كواد كولكولينيسان بي لميديشين وار كوا اد سكولارشيبس كا عروتا مساكينتا كخديسان اد كوينه كودوفينيسان بي كميديشين وار وحن ادين لهي بل دوب اسكو نوقدا بل ان يرنا اسكو خاتشيلا وإن أمبل نفتي نأطرة أو كين آخرة أطرة أبل وح أي عرور تاسو أي لي هنا عرور الصومالي لأن أيدين كسوجيان وحويان إن حب دقن كي أي وسارة دلهايد أطبو قصور نقطان أتسو ناقصن أت عرور تام حهيد أت حقودي أت محهيدين أت مرسان إذن كنا أت ملجدي يشرفتي أي وسارة دن الصومالي لأن أي لهايد أطبو قصور علسان أت مانتها حب كأن حب دقن كان حن ee aad dadkii aad barteen ee tusteen ee arruurti oo dhameey ay kaga qararayso wadanka idinka ugu ah kow kow idinka maanta oo ah waxa la waxa arruurta ku dhacdana idinkay maxay mas'uuliyadiina tahay ay dhakadiina ay saarantahay ma wasaarad dhan oo maxay ciyaarahi gobolada sameyn kari way qaban kari way oo markay isku direen ay foodaha isku geliyeen ay arruurti isnaceen ay gobolada isdileen beedatan waliba cid la kaga dhaqaaqeen oo yidhaheen maxay haydin halkaas aanu ku joojinayna war wax isku fala abtini ila dabad ila gudo way ka dhayaamtay meel kasto aan marno khajilaad baan ku marnaa meel alla meeshan staagna ma khajilaad baan isku taagna waxa soo dhamina waxa weeyaan magci iyo sharafti ay Soomaaliland lahayd xukuumadana waxa weeyaan tiinka xashiishkay ku riday ama caalamku hayno arka ma cid kalaba hayno aragta laakiin waxaanu nirmaalinta aanu joog markuu daahir riyale u ahaa madaxweyne madaxayga korban u hayne dibada markaan u baxna korban u hayne caalamka markaan la kulanno korban u hayne waxaanu ahayn dad milgay sharaf huwan oo caalamka Soomaaliland oo cirka sida ugu bilbilaayo huwan banu hayn maantana xukuumadu waxay nagu kaliftay inaan hoganno onto hoos u fiirsan marka la nagu yiraaho maxaa hay tacadirka saxaafada Soomaaliland baa ugu badan marka la yiri corruptionka Soomaaliland baa ugu badan marka la yiri doorashada qabsan kari weyne inaka in caab inagu tahay bal waxa soo kale ma wax maxaa hay loo dulqaato baa la waxaanu leenahay dawladdi milgadi iyo sharafti ay Soomaaliland lahayd min fadlak aynu soo celinno annagu xisbi mucaarad aanu noqono wadankayaga ciidayada mucaarad kuma nihin waxaanu mucaarad ku nahay idinka hab dhaqankiina laakiin ciida sharci ciida iyo dalkayaga iyo dadkayaga iyo calankayaga kor aan u qaadno mooyane wala inaan aanu ku hoos aanu u daawanayn isaga hoos u jooga cid kasta oo aanu la kaashan karayna waan la kaashanayna aqoonsiga iyo sharafta iyo milgada wadanka sidan ugu soo celin lahayn cid kasta waanu maxay haytiin u kaashanayna insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim